مايير كدقمد حدون اي قبل كسول مدن اي فارح علي نور اي امرو كرمير كسيم اي تولين كواسي ما داد دقمد اسي حدون اي قبل كسول واحا اوغور واحا امرو لها دي اربان تقران كاوشاق اي اينا دمان تولين كاسي او كاكوبين لا يوس دي تولو وكسو سمية قدية هرمرنات قدية داسو كشاقين دونا لنك النبادقالية دا يهرمرن تديغان كاسي توقع دقمد حدون اي قبل كسول اياو باقاي دمان ديغان كحدون بلشادة كوداقان اينا اتكايان نبادقالية دا ديغان كودا وعكالو باق سوچي ديه قربتشو قا يولي واقن عصدت دا كسوچي دا دقمد حدون اي قبل كسول اي كاقايب قاتان هرمرك بلاران اي كسعدة ديغان كاسي waxaan u sheegaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay u garowdeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka hirgeliyay mashruuc fara badan mashruucyadaas oo ay ka mid tahay garoonka kubadda ee degmada Xudun iyo waliba xarunta dawladda hoose culimaantood bay iminka ku dhaw gabagabo waxa kale oo uu sheegay in isbitaalka Tibede ee degmada Xudun ee gobolka Soolisna uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo imika oo ciis u socda kormeerkaygu horta waa ku saabsanaa nabadgelyada inaan u kuur karo iyo horumarka degmada muldaajinta marka tuulooyinkan marnay nabadgelyadu waa boqolkiiba sagaal runtii dowladda wasaaradda arrimaha waxay sheegtay xagga amniga iyo muldaajinta in si dhaqso wax looga dhaqaajinayo marka waxaan u soo dhisnay gudiyadii waxa ka mid ah gurigii degmada oo bilow ah oo adu wax laga siiyay qabtay saliga iyo sida garoonkii dhaqtarka waxa soo dhana hadda waxaan dhaqtarka tiimada waxa soo dhana hadda waxaan doonayaa January bay bilaabanayaan waxana waa taabashan waa la sii qabtay January baan la dhameystiray hadda la ka dhigo saar hayaab badan ka rubashoo gareer xudun waxaan soo jeedinayaa nin waliba isaga dhista dalkiisa hormariya waxaan ka codsanaynaa qurbajoogu inay dalkooda degmadooda wax ka qabtaan oo hormariyaan sida caafimaadka waxbarashada arrimaha bulshada waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan biliisku wuu shaqaynayaa biliisku xoogaa weli duwan cusub yihiin oo waa rag cusub dadka shacabka ahina boqolkiiba boqol dadku iyaga hadda shaqaysanaya waxbay fahmeen waxay nabadgelyo noqoto horumar ha noqoto diyaar bay u yihiin waxaan odhan karaa boqolkiiba boqol dadku wuxuu diyaar u yahay inay wax qabsadaan haddii maamulkooda wax la qabsadaan shaariyadu haday wax u qabanayso iyo dadkan qurbajooga wax qabsadaan bay diyaar u yihiin marka waxaan dowladda qudhiga ka codsanaynaa in xudun aan sidii hore lagaga xisaabtamay inay horumarka la taaban karo loo وبرخ عمر احمد تلفزيون كقرن كسومالي لان لاسانوت